Mahadsanid wariye Sucaad Maxamed Qowdhan. Tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka socda garoonka Xawaadle Stadium ayaa maraya meeshii ugu xamaasada badneyd, waxaana wareega fadhamaadka iskaga yimiday kooxaha kubadda cagta Carwo Saddam, Habboon Rift Valley iyo Wonderful Uganda Hotel. Waxaana galabnimadii shalay foode isku daray kooxaha Carwo Saddam iyo Habboon oo ay ciyaarayay semifinalka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana bilowga ciyaarta ka hadlay kabtanada kooxaha Carwo Saddam iyo Habboon iyo sidii wadaha garoonka Mahdi Jawaate. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحسكل مهد إلهي بسكل وحا ما دان سكو دينا وقور بحينك وما كبحيو كل مدي هرية كن وحي كوكل دويهين وحانو نصيبو يالاني وينو كوحيو ورا نصيبو يالان ما انتني ما نصي ما فينا لكي عيارب عيار تكدن بيسو يكسي دوان تهي محايا لو حلو سي دواني يا قبا دا يو حاقا كوبكا إن شاء الله حرجين ناقصين كل مدهور وسوي جلسين يعني كنا إن شاء الله جلسين دونا إن شاء الله هم يجون إن شاء الله أكوب كهدي له هذا ciyaar fiican oo rajayn insha Allah inoo qabsoonto kulamadii hore admitan baan ahaa san malaynayo aan imi kaaniga hadal badal ku dhanahayn nimadii ugu xawayn insha Allah bismillaahi kariim guul yeyna halka koobka ka qaato insha Allah bismillaahi kariim raja rajaynaya waxaad in taada maalgeliyasha kulli ku xabalna dhaabad u yaraysa shirkad badan yaysan baqaad u dirayso shirkadaha kale si ay dhiirigelin ugu noqoto dhalinyarada ku ciyaarsa garoomadanka hargeysa way kulli wa arkaysaa qof kasta oo TV-gan international ka caalamiga ah uu kala soconaya waxaan u sheegayaa dadka deegaanka hantida maanta haysta inay caawiyaan oo ay gacan qabtaan ciyaartooyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ciyaari doona ciyaarta hore oo Srebrenica Carwo Saddam iyo aan Hoban waxa ciyaarta ku xig doona iyaduna xamaasadeeda wadata kooxda Rift Valley iyo kooxda Wonderful Hotel oo labadooda koodo soo baxa loo qorturi doono oo final bil tagi doono ka loo qorturo mooyaane ka kale ayaa isaguna wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Adanaytin oo xalay san final u sii baxday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Taala ciyaarta kale ee finalka iyadu san finalka ka harsanaan doonta inaan dhici doonto maalinta Isniinta haddii Ilaahay raado, kadibna salaasada la nasan doonaa wuxuu toos u dhici doonaa maalinta Arbacada final. Ka kale waxaa la mid ah isaguna koobka biida oo isaguna Britol isaguna si rasmi ah u bilaabanayo oo kooxo sidan xalay oo kale loo qortuuray labada kooxood isku waqti la qortuuray baa isaguna Britol ay fooda story doonaan ciyaarta hore kooxda Mumtaaz iyo kooxda Barre Construction. Ciyaarta labaadna waxay dhici doontaa Gaafane iyo kooxda Duufaan oo markii hore ku ciyaartay magaca Kalsan TV. Ciyaarahiisa badan ayay dhacaya iyagana labada mid ahaan sidan oo kale ayaa loo qortuuri doonaa midba final tagi doona ta kale nasiibkooda soo reebaya tii fadhiday oo iyadu ah Ocean Airline ayaa iyaduna ay dhici doonta maalinta Axada. Islinta waa la nasan doonaa koobka isagana biida maalinta Salaasada si rasmi ah finalka loo kala qaadi doonaa. Waxaan sugi doonaa isaguna insha Allahu Tacaala waa afarta kooxood ee finalka isugu bixi doona. Waa maalinta Salaasada oo ay dhici doonto labada kooxood nasiibkooda u siiyo finalka iyo kooxda maalinta Arbacada oo isaguna koobkii qaybta eeda ah labada kooxood iyaguna nasiibkooda siiyo. Waxaan sugi doonaa waxa xusuusnidan kooxaha ku jira biida waxa difaacanaya koobka oo sanadkii hore qaaday kooxda Barren Construction oo Ocean Finals ku soo baxay. Iminkana sama finalka ay wada taagan yihiin halkan ay kooxdii magaca hore ku ciyaaraysay ee ay ka maqan tahay Dhulis, laakiin kooxdii markaa finalka timid ee koobka qaaday difaacanaysa Rift Valley oo yana difaacanaysa nasiibka maanta u siiyay lafdarkeeda sama finalka. Ciyaartan ay iskaga hor yimaadeen kooxaha Habboon iyo Carwo Saddam ayaa ku bilaabmatay jawi qurux badan, waxaana labada kooxood muujinayeen taxadir badan oo xagga ciyaarta ah, waxaana sameeyeen dadaal fara badan oo ay koox walba doonaysay inay iskaga xaadiriso wareegga ugu dambeeya ee finalka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana soo buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan oo aad u xiiseynayay daawashada ciyaarta, waxaana ciyaarta ku dhammaatay barbardhac iyo ay labada kooxood isla dhaafi waayeen, waxaana loo dhigay gool kulaag ay guushu ku raacday kooxda kubadda cagta Carwo Saddam, waxaana iska xaadiriyeen finalka koobka Ramadaanta. ciyaarta labaad ee ka dhacday garoonka Xawaadle Stadium waxaa iskaga hor yimiday kooxaha Rift Valley iyo Wonderful Uganda. ciyaartan oo ahayd mid xamaasad badan ayaa ciyaarayeen da'yada kubadda cagta, waxaana matalayay kooxda Rift Valley ciyaartoyda Xamse Shulaac Guuleed, Bensima Faarax Mangala oo ah ciyaartoyda ugu da'da yar heerka koowaad, waxaana matalayay kooxda Wonderful Uganda Hotel ciyaartoyga Sharmaakeylka Dahabli Cabdiraxmaan Daylaad iyo Caano oo iyaguna ah ciyaartoyda heer caalamiya. waxaana kasoo bandhigan garoonka ciyaar aad u qurux badan oo ay jeclaysteen dadweynaha daawanaya
ciyaarta oo ahayd mid xamaasadeeda wadata ayaa ka mid ahayd ciyaaraha la wada sugayey, waxaana dadweynuhu ku mashquulsanaayeen cidda finalka ka daba tegi doonta kooxda Carwi Saddam oo horeys kaga xaadirisay finalka. Waxaana labada kooxood sameeyeen dadaal fara badan oo mid walba guul ku baadigoobiyey, waxaana ahayd mid weerar iyo weerar celisa. Waxaana labada kooxood iska dhaliyeen gool hal gool iyo gool ay labada kooxood isla dhaaf waayeen. Ugu dambeynna waxay ciyaartaasi kusoo dhammaatay barbaro, waxaana loo dhigay gool kulaag ay guusha ku raacday kooxda Rift Valley oo ahayd kooxda difaacanaysay horyaalka sare eeda ee Xawaadle. Waxaana finalka uu wada ciyaari doonaa kooxaha Carwi Saddam iyo Rift Valley. Khadar Cumar Barkhad, Telefishinka Caalamiga ee Badcas 24 TV, Xawaadle Stadium.